faahfaahina dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax miino oo goor uu ka dhacay agagaarka isgooyska kilometer 4 gaar ahaan wadada sida tooska u gasha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Qaraxaan oo ahaa mid la dhigay wadada dhinaceeda ayaa lala beegsaday gaari uu saarnaa gaashaan la sare Maxamed Daahir Cabdulle oo hore u soo qabtay xeelo kala duwan oo booliiska Soomaaliya ah, waxaana markii u dambeysay uu ahaa taliyaha askarta ilaalisa xarumaha dowladda ee magaalada Muqdisho. ila wareedyo dhanka caafimaadka iyo saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa u xaqiijiyay warbaahinta Shabeelle in saddex askari oo ilaalo u ahaa gaashaan la sare Maxamed Daahir Cabdulle dhaawac ahaan goobta looga qaaday, gaar ahaan goobta qaruxu uu ka dhacay, waxaana la tilmaamayaa. ila wareedyo dhanka caafimaadka iyo saraakiil ka tirsan booliiska gobolka Banaadir ayaa u xaqiijiyay warbaahinta Shabeelle in saddex askari oo ilaalo u ahaa gaashaan la sare Maxamed Daahir Cabdulle dhaawac ahaan goobta qaruxu ka dhacay looga qaaday, waxaana la tilmaamay mid ka mid a askarta uu ahaa dhaawac garaab ah. Magaalada Muqdisho ayaa maalmahan ka caaganeed qaraxyada tan iyo wixii ka dambeeyey, markii qaraxii saraakiisha badan ay ku dhinteen uu ka dhacay degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho bartamihii bishii barakeysneed ee Ramadaan. Taliyaha la beegsaday ee Maxamed Daahir ayaa la tilmaamay inuu bad qabo, waxaana gaashaan la sare Maxamed Daahir uu hore u soo qabtay xeel ay ka mid yihiin talihii saldhigga booliiska degmada Hodan iyo talihii qaybta Weli u Cadde ee gobolka Banaadir. Maxamed Cali Maxamed, TV-ga Shabeelle, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier